ولا caafimaad oo todobaadkii ugu dambeeyay ka socday isbitaalka Xaawa Cabdi ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Warkan waxa ay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye. ولا caafimaad oo todobaadkii ugu dambeeyay ka socday isbitaalka Xaawa Cabdi ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay xarunta isbitaalka ee magaalada Muqdisho. Boqolaal ruux ayaa ka faa'iideystay ololaha caafimaad ee ujeedkiisu ahaa taa kulaynta dadka danyarta ah ee aan awoodin qarashaadka daweynta xanuunada ay la daalaa dhacayaan. 11-kii bishan aynu ku guda jirno ayuu soo bilowday ololaha fursadda u ahaa bulshada qaybteeda tabaaleysan. Waatan madaxa isbitaalka Xaawa Cabdi Dr. Eiso Aamina Aadan Maxamed oo ka warramaysa ujeedka ololahan adeegyada caafimaad ee sida bilaashka ah uu ku bixinayay isbitaalka iyo dadkii ka faa'iideystay. 11-kii bisha ilaa 18-kii maanta ay ku egtahay. Hawshaasna waxaa soo wadi jiray hooyo oo sanad walba markii la gaaro sanad guurada isbitaalka free consultation qaybaha kaleeto 50% qaliimadana waxaan sameyneynay free 100% of it qaliin walba oo nooc walba leeyahay in ka badan waxaan sameynay 30 qaliin intii sitimaankan hadda dib kambeynka lagu soo jiray oo nooc walba iskugu jiro lafaha burooyinka qaliimada kaleeto kulli waxaa lagu sameeyey 100% free waxaan qaabilnay 1,371 qof aan free ugu shaqeynay habeenii maalinna qofkina oo imaada waan qaabili jirnay. Mar kale Dr. Eiso Aamina ayaa sharaxaysa bilowgii ololahan iyo dardaarankii allaha u naxariistay samafala Dr. Eiso Xaawa Cabdi oo ah hooyada iyada dhashay. Aadan aan u xasuusanaa hooyadii mar walbaba hadalladeedii iyo wanaageedii iyo se dadkeeda u jecleed ee dhihi jirtay dadka waxa loo qabto dadka waxa loo sameeyo weygeedina insha allah ma dhima doono hadalkeedii iyo legasigeeda waan wadi doonaa isbitaalka waxaa jooga dhakhaatiir oo specialist kastaba iskugu jiro waxaan ku soo dhaweyneynaa dadkayga annaga waxaan u shaqeynaa not only inaan wax helno waxaan rabnaa dadkeena inay wax helaan kambeynkanan waxaa ka faa'iideystay qof dad badan oo lacag haysanin waxaan kaloo oon u sheegaa dadkayga laba shay aan isbitaalka hadda aan ka tashanay inaan sameyno bisha soo socota inaan sameyn doono free oo laser operation lagu sameynayo iyo waxaa kaloo muhiim ah hooyo walbo dhalayso inaan free ku dhalaysiin doono umulsooyin ajaanib ah iyo soomaalina ay joogaan. Dr. Abubakar oo ka mid ah dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgala isbitaalka Xaawa Cabdi kuna hadlayay magaca dhakhaatiirta ajaanibta ah ee isbitaalka ayaa dhankiisa ka hadlay ololahan loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iideysato. We are doctors who is working in Xaawa Cabdi General Hospital and we are working here more than 5 years, some of us. And we are here to invitation from Allah Ya Rahma, our Mama Hawa. She privately invite us to work in Somalia. We are happy to work with us. So last week we start 11th of December, the same campaign, and today is last day our campaign. So we did this during this moment 1,371 patients consultation. Yani all operation are is this. So our hadaf was 1971, but 1371 patient they come. We did from this nearly 30 patient operation free completely. And other investigations, laboratory, MRI, CT scan, all we did 50% discounts. So we are happy to give help our patients on the time, because some patients come in the middle of the night. Our doctors, thank you very much, they are not refusing to work in the middle of the night, and we are working here. Mohamed Usman Dahi, Somali Cable, Mogadishu.